بسم الله الرحمن الرحيم وحن فيليا ما انت اسو ايمانشين قدوميها كهر وحن فيليا إنه صومالي هدينونا دقنا عام صومالي دو استيدي چري مرغي استيدان انت اللي سوجي مادو ayaa arinta laga wada hadli jiray markaan sidaa leeyahay waxaan ka hadlayaa waqti ayna dawlad jiray laba qabiil oo Soomaaliya dagaalamay dad baa la kala dilay geelna waa la kala qaaday waa la isu yimid oo la tashaday odayaashii meeshii yimid nin ka mid ah ayaa warkii gabay ku sheegay warkiisi wuxuu yidhi ninkii aan gob ahaynin wixii gaaray ma sheegto oo runtu gees ka mara waa inaadna gasheen goodirey idin raacday ku godeeye wajaale gacantaan kugu siiyey halkaa kaaga garaabay ee xaajadii garabtiilay eenu geystay naftaada adna iga garab guurtidii aanu laynay ee godka aakhira jiifta iyo geel yaroo idun heeseen iyomaad golbi deenbay gabaygaas gabay lageeduma jawaabay yuu yidhi odaygii dhinaca kale ka soo jeeday ee jawaabtu waxa weeye geelii waa celis raggii guurtidii la dilayna magtoodiis waa bixis ujeedadaan ka leeyahay waxaan idiin sheegay innagu baarlamaankii Soomaaliyeed baynu nahay laba aqal baynu nahay khilaafka dhacay waynu kala maqnay haddii aynu gar qaadan weyno oo aynu garan weyno maxaa inaga xun iyo xaggee wax jiraan waxa weeye dalkeenna waxtaru noqon mayno hoggaamintiisana ma wadi karay khilaaf baa jiray mudday labada aqal kala maqnaayeen shuruuc baa istaagtay annaga oo guddoonkiina arrintii waxaanu isweydiinay mas-uuliyadayna saarnay waa maxay mursalow labadeena iyo guud ahaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo siduu hadda sheegay ee shuruucda ay caddaynayaan baarlamaanka Soomaaliya inuu ka kooban yahay laba aqal arrinta miisaaniyad waa miisaaniyad qaran weeye waa sharciga ugu muhiimsan uu dal samaysto oo saameyn ku leh dalka oo dhan waxa weeye siduu hadda qodobadii uu sheegay ayaa caddaynaya sharci ay baarlamaanku soo ansixiyeen ayuu madaxweynuhu saxeexaa waa qodob dastuuri kolka baarlamaanka Soomaalidu ma hala qalbi mise waa laba aqal waxaan anagu aan isnin taariikhdu hadda muddadeedii wayba dhammaatay hadda baarlamaanka dowladda Soomaaliya guud ahaan waa afartii sano dhammaatay war maxaan ka tagnaa oo berri baarlamaanka iman doonaa oo uu raaca in aan samayno ayaan isla garan waxay noqotay taas markaas qodobo taagnaa oo laysku hayay inaan saxeexno ku heshiino waa baarlamaankii aqalna meel lagaga dhacay ma jiro waxaan codsanayaa mas-uuliyaddayna saaran ee dalkeenna inaga saaran een arkayno maanta xaaladaha jira wadajirkeenna iyo waxqabadkeennu xalkiibuu noqonaya laakiin hadday noqoto inaan kala taagnaano haddii waxa weeye waajibkiina saarnaa ma aynaan fulin waxaan codsanayaa
حبنوط ولها شعب كان مقليا وقادة وشرعي وحاين إنه كدقنا دلك اللي نقصه يا إنا إنه سمينه إنه دلك وديارنا مستقبل وحوي وحا إنه قدم بيها برلمان قدم بيه إنه قدم بيه راد إسايسة كيني مدد سيدو قدومي وشيري سدح سنور دردو سوجي تنتي إنا نتان كبحنا سنتك إنو هاري إنو قوة جرا إنا إنو سمينو شروع دلك نانفعها برلمان إنه قدم بيه إمان دونانا إنو رادو راعو وأن ليسكو خبصاً إن أن كتبه أرنتو وحان في ليا دوبيها قضبادي إذي شيئي إيه أن راحني وآ قضباد دستوريا وحان ليا هاي وده جيركينو إيه وده شقين تينو وحي قول أطهاي دالك الصومالية كلمقنا شهن إيه إسخلاف كينونا وحوربو إياهاي dalka Soomaaliyeed gudahaantiisa aad iyo aad baad u mahadsantiin aad iyo aad baad u mahadsantiin wada jirkeenu waa midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed mahadsanidiin.